السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوداش قيمها قايرو حد كسر دواتن برامج قاصة ونروح للدون إن شاء الله. برامج كجل مدك ونروح للدون أرمها جل مدك أرمها عكران جل مدك جرة أرمها قول كبنادر أرمها قول كبنادر يا أرمها كلو بدن aan u hadli doona haduu ilaahay ra xaaladda ugu dambeysay ee galmudug xaaladeedu sidee noqotay sidee taa hadda xaaladu maxay ku dambeyn doontaa waxay isu bedeli doontaa qof ma la sii share gareeyo oo abraamis ah xataa arinta waxaan ka hadli doonaa haduu ilaahay ra gobolka banaadir iyo warbixinadiisi ugu dambeeyay wararkiisu ugu dambeeyay halka ay marayso macnaha xil wareejintii maamulka gobolka banaadir arma badan ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ira. Marka hore meeshaan waxaan ugu hambalyeynaynaa shirkad wajisiinta dhawaan soo gabagaboobi doona galmudug hobyo ay ku yeesheen beelaha Bargidir ka oo wax badan ka bedeli doona haddii Ilaahay ira siyaasadda arrimaha murugsan ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay murug wax loo baahan yahay in beelaha ay si qaas ah u shiiyaan ay si qaas ah macnaha arrimaha dhexdooda ay dhameystaan kadib ay wax u gudbi karaan macnaha beelaha kale. Waana arrin muhiim u ah arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaan qabaa beelaha kale qaasatan hawiyaha ah inay ugu daydaan ay sameeyaan macnaha dib u heshiisiin noocaas ayaga dhexdooda ah maadaama ay jirto sadbursiyo iyo waxyaalo kaloo saada maadaama ay jirto. Marka la sii sheer gareeyo barnaamijka usmareeb xaaladeedu caawa mid degan oo wax ka yar dhowr daqiiqo koor ama dhowr sekin koor ayaan la hadlay wax hadda oo problem ka jira ama cabsi weyn oo ay ka qabaan ay ka jirto dadka jooga ergada joogta dhuusmareeb ma jirto. Xaaladdu waa mid degan. Amniga wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM waxay kusoo jiraan jidka haduu Ilaahay ra dhowaan ay soo gaari doonaan ayagoo ka kala imaanaya Jabuuti iyo Ethiopia si erga 1000 qof ka badan amnigooda loo sugo si macnaha wax looga qabto arrimaha murugsan ee gobollada. Marka waa wax lagu farxo. Maxaa keenay macnaha khilaafka hadda soo cusboonaaday ee Ahlusunna? Maxaa keenay macnaha in hadda ay xilligii ay bilaabay lahayd shirka waxa la sugayay ergadii ugu dambeysay waxay timid maanta oo la sugayay maanta berrito waxa la sugayay inuu wasaaraha tago. Wasaaraha markuu tago shirkana oo macnaha furo oo berrito haduu saacadaha gelinka hore inuu tagayeed oo inuu furo laakiin ma cadda ilaa hadda ama press ama war oo ka soo baxay xafiiska dhanka ra-iisul wasaaraha ilaa hadda ma hayno. Waan islaam asxaabteyda oo ma hayno dhanka ra-iisul wasaaraha ka soo baxay laakiin waxaa la rajaynayaa inuu berri tago oo shirka furo haddii xaaladda ay macnaha wax badan iska bedelaan. Waxaa cawda shir wasiirka arrimaha gudaha ayaa shir u qabtay macnaha dadka ku sugan magaalada Buusamareeb, dadka deegaanka oo ah dadka degan magaalada iyo odayaasheeda dhaqanka ah. Wuxuu u akhriyay halka ugu akhriyay heshiiskii dhexmaray ayaga iyo Ahlusunna. Heshiiska Ahlusunna ayaga dhexmaray inayna dowladda federaalka ah wax khilaaf ayna sameynin oo ay dowladdu ku saxan tahay ayuu meesha isku muujiyey oo wax qalada aysan jirin ayuu meesha iska muujiyey. Marka maxaa keenay macnaha Ahlusunna in ay xilligan ay shirka macnaha ay ka hortimaado? Maxaa keena wa Ahlusunna waxay ayada doonaysay in la siiyo 35 xildhibaan $3 million oo cashna la siiyo. Marka taa wax macquulo ama ay dowladda qaadan karto maaha, wax macquulo xataa fikirka geli kara maaha. Dowladdu waxay soo jeedisay in ergadu ay u taalo odayaasha dhaqanka ee soo xulayo ee qaab beeloodna lagu qaybinayo, taana ay dowladda ayna waxba ka qaban karin. Dowladdana ay micnaha arintaa ayna sii gudbi karin ayay taa u sheegeen dowladdu. Micnaha waxaa loo sheegay inayna sodon ayna dowladdu wax bixi karin arintaana u taalo micnaha odayaasha dhaqanka ee galmudug ee u taalo beelaha ku shirayo ayaga ayaa soo xulay ayagayna u banaantahay dhaheen micnaha taa oo ujeedkooda ay ka lahaayeen Ahlusunna haddii la siiyo 35 xildhibaan
waxa kaliya oo kaga dhiman inay madaxweynana noqdaan ama baarlamaanka ay ku guuleystaan waa 10 xildhibaan oo kaliya. Marka arrimaha ayaa macnaha keenay dooda, arrimaha ayaa keenay macnaha in les macnaha les xaqxaqto ama ay goono u baxaan hal sunno. Laakiin magaalada way degan tahay, wax problem hadda ugu jira male. Ciidamada isku dhafka ayaa ka shaqeynayo, inkastoo ciidamada u badnaa hal sunno maanta la soo qaaday oo la keenay magaalada Muqdisho, ayagoo loo sii gudbiyay dalka Eritrea magaalada Asmara ay tababar dhowr muddo qaadanayaan ay ku soo qaadan doonaan. Inta badan ciidamada Al-Sunna maanta ayaa la keenay magaalada Muqdisho ayagoo loo sii gudbi doono gobolada kale ee dalka. Marka xaaladda waa degan tahay, wax hadda problem ma jiro, siyaalna buubuunin, wax gacan sideedaba maamul sideedaba dowlad qof hadda maanta shir imaalaheed ma leh. Hadday tiri Al-Sunna annaga ayaa meesha haysana ina kaalay shir ka soo qayb gala, qof tegi lahaa ma jiro marka runta loo hadlo. Laakiin dowladdu hadday ama damaanad qaaday ayaa baalihii kale ku aamineen inay shirka yimaadaan. Marka Al-Sunna waxaa laga doonayaa inay tixgeliso shirka ay ummaddan ay badbaadiso, maadaama ay galmudu rafaadsan tahay, maadaama galmudu u baahan tahay maamul midaysan oo loo dhan yahay oo hago oo ka qayb galo shirka. Maanta waxaa kusoo biiro beelaha gaalkacyo oo shirkii hobyo ay kaga qayb galayeen, shirkaas dartood usoo baxay gaalkacyo baabuur ayay ku yimideen, si fiican loo soo dhaweeyey. Wax hadda oo barbaleema ma jiraan, hawshuna sida ay u socotaa. Shirkii hobyana micnaha saad la socotaan waa gabagabo 5th bisha oo 9th ayuu ku eg yahay, waxaana lagu casuumay madaxda ugu sarreysa dowladda, qof mas-uul ka mid a, iyo beesha caalamka, odayaasha dhaqanka, dad badan iyo beelaha kala gedisan ayaa micnaha lagu casuumay. Marka taana micnaha waa war farxad leh in oo lagu heshiiyey micnaha hobyo, in hobyo maamul midaysan loo dhigo, in maamul midaysan hobyo loo dhigo, in maamul midaysan loo dhigo hobyo, in maamul midaysan hobyo, in maamul midaysan loo dhigo hobyo, in horumar laga gaaro, in horumar laga gaaro micnaha shirka hobyo waa wax lagu farxo, waa wax in lasoo dhaweeyo loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay beelaha kale oo Soomaaliyeed inay ugu daydaan micnaha si ay u samaystaan hoggaan saxa, si ay u samaystaan micnaha iscafiyaan dhexdooda ay wax kuwada darsadaan. Haddii aan usoo jeesano dhanka gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waxaa ka jiray xalay iyo caawo iyo maalmahan in mas-uuliyiintooda gobolka Banaadir qaar badan oo kamid a micnaha ay ciilaamaha amniga ay qabteen, taa oon micnaha ilaa iyo hadda aan micnaha laamaha amniga ayna press ama media la hadlin ayna warbixin. Dadkaa laga qabtay qaarkood ay ahaayeen mas-uuliyiin, qaar ay ahaayeen shaqaalaha, kuwa ugu dambeeyey qaarkood cawada la qabtay oo laamaha amniga ay cawada wateen, maadaama qarax ka dhacay 24th bishii 7th 2019 qaraxii dhacay iyo waxyaalo kale. In arrimaha baaritaanka uu yahay ma garan karno. Micnaha gobolka Banaadir sidaa la socotaan, markii qaraxa dhacay kadib ayaa waxaa warar soo dulduulay ama warar hordhaca ay sheegayaan in ilaa iyo 250 shaqaala oo aan dowladda ka warheyn la qoray ama la shaqo geliyey iyadoon lala socodsiinin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha si hoose loo qoray. Dadka oo sida la sheegay qaarkood xataa lacag laga qaatay, la meeleeyey, taa ayaa shaki gelisay micnaha laamaha amniga, maadaama dad aan micnaha aan lasoo jeegarin, dad aan la hubin, dana la shaqo geliyey micnaha tare intaa la eg, iyadoo qarax ka dhacay Bilkoor. Marka arrimaha ayaa waxaa laga sugayaa laamaha amniga, arrimahaas ayaa laga sugayaa laamaha amniga in ay micnaha warbixin ka sheegaan ama ka hadlaan ama ay ka sheegaan. Xaflado ayaa dhici rabay caawo iyo xalaba, xafladuhu way baaqteen, way baaqdeen oo guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir Cumar Finish la doonayay micnaha in micnaha lagu wareejiyo xilka, way baaqdeen iyadoo aan la ogeyn sababaha u baaqdeen, sababaha xafladahaas micnaha baajiyey cid ka warheysa ma jirto micnaha sababaha loo baajiyey. Inkastoo dhanka amniga laamaha amniga ay xoogga saarayaan micnaha in amniga uu noqdo kan ugu koowaad ee arrintaa looga hadlayo. Marka shaqaalihii gobolka Banaadir qaarkood aan la xiriirnay, qaarkood aan wareysanay, qaarkood ay na siiyeen micnaha inaynan 2 bilood aynan qaadan wax mushaara, 2 bilood ay xuquuqdoodana ayna qaadan, welina micnaha ay shaqeeyaan saacado ka badan ilaa 50 saac ka badan inay weega shaqeeyaan. Marka taa micnaha maamulka gobolka
أما قدوميها عصب قبل كي عص سجدين إلّا ينقدومي أنت أسمان شقيني ولينا بل ولينا بل بل مجارجين لاتن يتضوّض لاتي سدّد لعتين أكون كي كسرد عجرت ستوس يوم قادجين مركا قدوميها أيوه كعد صدّن إن سدّ أقول لك سياح بدل لق حقوق ذو ذي لبض بالله سيو أيده عيد يسوق لي سي أيده واحد بدن أوبا هنا حقوق ذو أيقو إيجار بدن لقول لي ياي مركا أنتها وحلق السوق يا معناها قانك وكقاتو قدوميها عصوا يقول كبنادر سيدو حقوق ذو ذو كسيو مركا ما ملكو حن لنا هاي إن عدالة يا أرمرنتا يا دقالها دقت حق ذو الله سيو شقالها أنا الله هرمر يسي شقالها يودي رجالا أودي رجالا isii oor mariyan macnaha shaqada ay hayaan marka waxaan wali waxaan tusaale u soo qaadanay maamulka hore markuu joogay Hussein oo ahaa qaybta maaliyadda waxaad moodaa in dhaqaalaha hadda soo xarooda ay ka badnayd waxaad moodaa in macnaha horumarka marka la gaaray ama marka wali ma aheen bil bil ku gaarto ma jirin macnaha dhaqaalaha ay bixiyaan shaqaalaha macnaha gobolka Banaadir marka ما فهمي كرام ماشي كتم دعيلا ده قبل كبنادر ولا عشورتي أيوة قالا قبل كبنادر نقالا بضن أيوة كسو قالا سوقي له وين قبل كبنادر دكده أيوة برسنتيد كله هي معناها نقالا معناها دكده كسو قال برسنتيد أيوة لا إلا لاتن لاتيشان أيوة كله عشورتة معناها دكده كسو عرض تنسكب ده سوقي ده لا قال تنكلا دكان كلا قال شتية ده عشورها ورقدهان للي هي معناها ورقدهان أو باسبورات مركز دلبني سيد دلشاد يسقنانته أو كلا العجاء اللوق هذا مركز مجران كرم معناها إن نقال أنت أو قبل كوي أو مشي أكون بحوي الصوب هلا عن شرط أو بدن قبل أو صوب لا إن هدنا شغاله كعبنا يعني مشار الآن شغاله كعبنا يعني عقد جبلين شغاله كعبنا يعني معناها معناها أود شجش شغاله كعبنا يعني معناها كرسوني الدرة marka ma garan karno macnaha maamulka Banaadir gudoomiyada cusub uu finish aan ku ogaahay nin karti badan aan ku aqaanan nin macnaha geesi ah nin wax badan ka bedeli doono arimaha gobolka Banaadir jeneraliiso Allah uu naxariisto wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecla wuxuu ahaa nin maana qulub dhar maanta mar aan la sheekaystay darawalada mootada waxay macnaha ii sheegeen in Allah uu naxariisto yuriso oo kale ayna heli doonin asagoo u furay wadooyin badan asagoo oo dhaqaale badan cashuur badan laga qaadayo dhowr bilood inuu u cafiyay asagoo doonaya in la caawiyo geeridii Alla u timid waxayna maamulka cusub ka codsadeen inay maraan wadadii oo gudoomiyaha cusubna ay ka codsadeen in gudoomiye Cumar Finish oo raaca wadadii ee Allah u naxariistay yiriiso xuquuqda ay leeyihiin bajaajleyda ama mootada dadka wado xuquuqdoodana in la siiyo marka diyan arimaha aan inta ugu sii ku sii darno wararka ugu dambeeyayna aan idin siiyo update ka ah ee dhanka ee dhusmareed waa mal degan wax hadda ka jira malaha ciidamada dawladda ayaana gacanta ku haya inta badan magaalada waana xaalad aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka jirto wax qalqal ah ergada ku jira male ergadii kulli waa macnaa wada faraxsanayn shirar baa ka socdo marka waa wax horumar ah la dhigi karo in maanta ay dhusmareeb dhowr kun oo qof ay u joogto sidii xal loogu heli lahaa galmudug galmudugoon ognahay ma magaalada ugu dhaqaalaha badan galmudugo ognahay dadka ugu macnaha kartida badan inay ku nool yihiin galmudugo ognahay meesha macnaha dhaxaadkii Soomaaliya inay tahay loo baahan yahay inay horo u sii socoto galmudug marka waxaan ka codsanaynaa maamul adag in galmudug loo dhiso waxaan galmudug ka codsanaynaa inaan loo dhisin maamul gacan ku rumis ah inaan galmudug loo dhisin maamul aniga bari haystaga ama maamul aniga bari macnaha aan ku shaqeysto sidii maamulka ka horeeyay oo had shaq dhisay waxa fashiliyay inay galmudug hor u soo weysay wuxuu ahaa maamul la doonayay in lagu daneysto maamul la doonayay in ur shakhsiyad oo isticmaalo maamul la doonayay in aan dalka dadka iyo deegaanka lagu hormarin marka dawladda federaalka cusub dawladda oo madaxweyne Farmaajo oo hoggaaminaya Raysaale Xasan Cali Qeyre oo hoggaaminayaan waxaan ka codsanaynaa maadaama ay galmudug ka soo jeedaan maadaama ay yihiin dad reer galmuduga in ay qaataan in maamul loo dhan yahay oo la midaysan yahay
oo dadka iyo dalka galmadu wax u qabanaya inay dhisaan in ayna dhisin maamul gacan ku rimis ah oo ay micnaha ayagu doonayaan inay dantooda iyo maslaxadooda ay ku gaaraan. Maamul wuxuu ku wanaagsadaadaa waa waxa ay micnaha dadka rabaan. Dadku waxay rabaan haddaad dhistaan, waxaan hubaa qofku dadka ay doonayaan haddaad maanta doorataan, waxaan hubaa wax badan in galmudu laga helayo. Ha u fiirinin micnaha kan ma anigu raacsan yahay, ma xisbiga nabad iyo nololba, ma xisbiga xasan sheekhba, ma xisbiga cabdiramaan cabdishakuura, ayadoon loo fiirin in loo fiiriyo kartidiisa, in loo fiiriyo muxuu galmudugu qaban karaa, in loo fiiriyo galmudug muxuu tari karaa. ma doonayn micnaha muxuu tari karaa Muqdisho, nin ah muxuu ka qaban karaa Muqdisho, muxuu u samayn karaa Muqdisho. ma doonayn, waxaan doonaynaa nin galmudug wax u qabto, waxaan doonaynaa nin galmudug horumariyo, waxaa la doonayaa nin galmudug meesha ay taagan tahay ka qaadi karo. lama doonayo daneyste, ma la doonayo nin beri micnaha lagu shaqaysanayo aan galmudug firinayn oo Muqdisho yimaado hoteelada Muqdisho ku raaxaysto markii wafdi imaanayaan ama daraqaasi uu leeyahay inuu tago galmudug. lama doonayo, waxaa la doonayaa nin magaalada dhuusamareeb xaruntiisu ay tahay, nin waxaa la doonayaa magaalada dhuusamareeb dego. maamulada hadda ay leeyihiin galmudugga Hirshabeel, waxaad moodaa madaxdooda sare in ay Kay iyo Muqdisho u dhexeeyaan. marka reality laga hadlo, madaxweyne galmudug oo Muqdisho jooga ma arkaysid, madaxweyne Jubbaland oo jooga ma arkaysid, Muqdisho jooga ma arkaysid, madaxweyne Hirshabeel maxalla Koonfur Galbeed oo Muqdisho 49 jooga ma arkaysid. marka maxaa noo keenay annaga micnaha in nin Muqdisho hoygiisu yahay in uu micnaha madaxweyne looga dhigo nation dhan, qoomiyad dhan oo u baahan badbaado in madaxweyne looga dhigo, maxaa annaga nabaday? madaxdu waa in laga fiirsadaa, waa in xildhibaanada la keenayo ay noqon dad aqoon leh, waa in xildhibaanada la keenayo ayna noqon niman fadlan ku shuba ah, niman ka faa'iidaysanaya maalintaas doorashada ah. guddoomiyaha baarlamaanka markii la dooranayo maxaa ka heshaa? markii la dooranayo madaxweynaha maxaa heshaa? inaan micnaha la keenin, waxaan ka codsanayaa odayaasha dooranayo ama soo xulayo baarlamaanka galmudug in ay keenaan xildhibaano oo mudan oo kartile oo adag aqoonna leh, deegaankooduna ayna soo dhaafeen dhuusamareeb, ayna soo dhaafeen caasimadda, ayna soo dhaafeen, ayna soo dhaafeen meesha lagu igmaday. marka waxaan ka codsanaynaa micnaha odayaasha dhaqanka wax soo xulayo inay soo xulaan dad kartile, inay soo xulaan dad wax u qaban karo, inay soo xulaan qof meesha ay maanta taagan tahay ka qaadi karo, inay soo xulaan nin dekadda hobiyo xooggeeda saaro, canshuurta dadka laga qaadana wadooyinka ku dhiso, canshuurta dadka laga qaadana airportka ku dhiso. dowladdana waxaan laga codsanayaa, dowladda hadda oo farmaajo ama raysal qeyra raysaaraha ka ah, waxaan laga codsanayaa airportka dhuusamareeb maadaama ay caasimad tahay in airport international laga dhiso oo leh micnaha terminaalo badan, oo leh micnaha sida airportada kale maamul goboleedada ka dhisan oo kale, in loo dhiso ra-iisul wasaaraha u faa'iideeyo dadka degan dhuusamareeb. ra-iisul wasaarayaashii ka horreeya ee ka yimid Puntland waxaad moodaa in ay deegaanadooda wax u qabteen, inay airporo u dhiseen micnaha Puntland, inay wadooyin u dhiseen, micnaha waxyaalo ayn u qaban gobollada kale ay u sameeyeen. marka annaga waxaan leenahay madaxda nabad iyo nolol, madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in la horumariyo galmudugga. galmudugga hadaad horumarisaan, waxaan hubaa Soomaali inaad horumariseen, Soomaali inay hore u soconayso, Soomaaliya in ay ka baxayso micnaha isbaarada taallo horena loo sii socon doono ayaan micnaha aaminsanahay. galmudug 99% waa obada dhexaadka Soomaaliya, waa meesha keliya ee maanta rabto in nidaam federaal ama dowlad sax ama dowladda jirto taageersan. lama helin micnaha maamulada Hirshabeelle, galmudug lagama hayo ilaa hadda dowlad ay mucaarad ku yihiin, lagama hayo dowlad ay diidan yihiin, dowladda way soo dhaweeyeen. sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kale oo lugta ay haystaan dowladda, ee dowladda inay horumarto diidan ma aha dadka deegaankaas. waa dad rabo in nidaam dowladeed la helo. waa sidaad arkaysaan magaalada Muqdisho 99% dadka ku abtirsado waa dadka ka yimid galmudug, waa dadka galmudug awoodda ku leh,
وأنا ماشي كلية دولة عشورتة كقالته وماشي كلية دولة فدرال كسوين لو قلت هذا سيح قال مدوك مال والبق قال كعيو مال عداده مال الله يهدع دولة اللوغة سهر جيدا أنا ما أركد دولة دواء أنا قرب كسيسا أما دولة دواء أنا كسيسا معناها ضدك رير قال مدوك أما ضدك قال مدوك إن أي حق أي كل هذا دولة سيسا وحيالها أي أباها انتها اللوقبتا مشروعية دواوين اللقاء إرقليا دولة دانا وحن قعد سنينا دكتة هوبيو أي معناها مشروعية اللي سوق بقبي إن سيدا أقول نقصيها بضان لدكتة هوبيانا وحاوو قبطان سيدا أقول نقصيها بضان لنا دكتة هوبيو هرو لوغو هرماريو دكتة هرمينا لردسو تا أو نقضو انتو بضحاتك أفريكا دكتة أو كالوريك أو نقضو انتو أو اللي اسكه المامي دون دكتة اللي هي دبي اللي هي المامي دون دكتة بضان السنترال أو نقضو انتو أدونك أوردن سنترال أو نقضو انتو كنتينر أدونك ماشي كريه لغو كالوريك دون أي نقضو انتو ما دكتة هوبي أو لمبر ون إيكا قلي دون تا عالم كتا غالب بضان إيكا سو قلي دون تو maamulka gobolka iyo dawladda federaalka hatta maadaama ay anshur diyaar leeyihiin dadka marka in dakadaasna loo hor dadajiyo in airport magaalada dhuusamareeb duu habeen lagu sameeyo in laami la saaro in la sameeyo macnaha qololki nasashada in la sameeyo terminal in waxyaalo badan oo ay u baahan tahay loo sameeyo magaalada dhuusamareeb si ay u noqoto caasimad dad galmudug ay leeyihiin ay u noqoto caasimad dawladda federaalka mar walba laga taageero waxaan leenahay dawladdu waa dawladdeen waxaan leenahay dawladdu waa wanaagin dawladdu waa mid galmudug iyo ubadhaxadku u ahayd gobolada dhex gobolada kale oo Soomaali marka waxaan leenahay hadii aad shalay galmudug ay dawladdu dumisay maanta galmudug waxay u diyaarsan tahay inay dawlad hormariso inay dawlad dhisto in dawladda hadda jirta hore u sii socoto marka dawladda ayadana waxaan ka codsanaynaa xuquuqda ay leedahay galmudug in la diyaariyo xuquuqda ay leedahay in la siiyo in laga daayo macnaha jalaafada lagu haayo in laga daayo macnaha caburunta lagu haayo in laga daayo macnaha iska daba wareejinta lagu haayo galmudug galmudug waa galmudug galmudug dadkeeduna waa dad hore in loo socdo jacayl marka waxaan ka codsanaynaa in arinta ay dawladda tixgeliso waxaan arinta ahlusunnah waxaan u sheegaynaa heshiiska aad qaadateen qaato oo ka dhabeeya maanta xabad haday horumar gaarayso waxaa lagu gaari lahaa macnaha Soomaaliya dhan ayaa lagu gaari lahaa 30 sano ayaa la isdilay 30 sano ayaa xabad la isku waday 30 sano ayaa cid wax ka qaadan la way dadkan deegaana laga wada yimid waxba la isku darsaday waxa la isku darsaday ma wada qabsanaa waayo mise waa ku kala tagnaa marka waxaa laga codsanayaa alusun war heshiiskan idinka keenay idinka deegaankan joogay diyaar baan ila leeyahay in wax nila qabto ummada wax u qabta horumarka shirka ha laga qabsado micnaha qofkii oo rabo inuu micnaha su'aalo ama qofkii rabo inuu micnaha fikirkiisa iyo ra'yigiisa dhigto oo ku soo dhawaa kara aan leenahay micnaha wa hadli kara si micnaha codka loo wada qaybsado marka barnaamijkayga waxaan jeclahay in micnaha aan halka ku soo gabagabeeyo waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa waxaan aad iyo aad kugu hambalyeynayaa dhegeysiga ay dhegeysteen aad iyo aad ugu mahadsantiin waxaan idin leeyahay galmudug koraha u socoto waxaan leenahay shirka hobi ha guuleysto waxaan leenahay dawladda federaalka Soomaaliya ha guuleystaan leenahay wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu